casharkeeni hore aan ku soo qaadanay classeska iyo qaabka u shaqeeyaan marka doonaysid elementiska. Casharkeeni waxaan ku baran doonaa ID. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad elementigaaga u nashqadeysid si gaar ah, adiga aan tixgelinahayn classka u haysto ama element name-ka, waxaan isticmaali doonaa ID. ID sida ku xusan tahay magacaan waa unique identifier, wax gaar ama elementigani leeyahay. Sidaa darteed waxaan samaynaynaa tusaale ahaan class la dhaho, paragraph la dhaho, tusaale ahaan likes, oo aan ugu talagalnay inaynu siino attribute la dhaho ID. Meeshii class ahayd unbaa waxa ka dhigaysaa space ID aad leedahay, kabacdina magaca ID-ga ayaa sheegaysaa. Soo hadhow markaad dooraysid ama dooranaysid ID-ga oo faylkan CSS-ka aad ka dooranaysid, meeshii classka aad ka horeysiin jirtay dot ID-ga waxaa ka horeysinaysaa calaamad dash sign-ka ayaad ka horeysinaysaa. Markaas ayaa sheegaysaa waxa aad wax ka bedelaysid. So waxaan usoo soconaa qaybta specificity-ga ama sida u kala dooratsiiyaan CSS-ku HTML-ka. Laakiin hadda waxaan eegaynaa bal qaabka u shaqeyso ID iyo qaabka u masaxdo waxyaabaha kale ee oo dhan. Okay, halkan hadda waxaa ku haystaa class la dhaho main iyo header. Bal aynu kusoo darno footer, baynu kusoo daraynaa ama div class footer baynu bixinaynaa. Kabacdina waxaan xidhaynaa divisionka, aynu xidhaynaa. Haddii aad HTML semantic element iska adeegsatid sida footer oo kale, waa caadi. Soo waxaan leenahay paragraph aan kusoo darayna la dhaho boga halka waxa ujeeda paragraph-ka. So footer-kan oo kale markaynu select garaynayno, haddaynu isagana siino waxa la dhaho background color, aan dhahno footer, isagana aynu siino, waxaynu background color-ka u isticmaalnaa weye mar walba inaynu selectoriskeena isku ekaadaan. So halkan waxaan qaladnay footer laba jeer aynu xidhnay, footer-kiina waxaanu siinay background color-ka. So bal waxaan rabnaa footer-ka inaynu siino waxa uu kala gaaraya kuwa kale oo dhan. So halkan waxaanu samaynaynaa ID, aynu samaynaynaa footer-ka maadaama kalaasina aanu siinaa ID wax la dhaho, aynu soo gaabinaa ID-ga. So halkan waxaanu ku daraynaa footer txt, aanu soo gaabinay txt, kabacdina waxaanu gelinaynaa koodhkina halkaas. So waxaan leenahay mar walba oo qoraalka footer-ka ku dhex jira ha noqdo txt, qoraalka footer-ka mar walba ku dhex jira fartiisa waxaad geysaa dhanka midigta. Inta badan far midigta la geynayo waa wax aan mar walba dhicin, inkastoo ay fiican tahay paragraph-ka inaynu siino ID-ga, laakiin footer-ka aynu tusaale ku eegina. Soo haddana hadda ujeedaan aanu waxba isma bedelin footer-ka qoraalkaasi by default left-ga ayuu yaalaa. Okay, soo sidabaynu wax uga bedeli karnaa? Marka waxaynu wax uga bedeli karnaa halkan, maadaama aynu ID dooranay waxaan saarcelinaa calaamada bounsaynka. Soo hadda waa ujeeda qoraalkii inuu aaday dhanka midigta. Soo haddaynu halkan tagno, footer-ka qoraalkiisi wuxuu jiraa dhanka midigta. Okay, keliya uma isticmaali kartid footer-ka, laakiin waxaa u isticmaali kartaa oo kale ina paragraph-ka laftarkiisa siisid ID-gaas. Paragraph-ka laftarkiisu wuxuu ujeedaa inuu isbedelay oo uu aaday dhanka midigta. Soo haddii paragraph-kani markiisii hore uu ahaa dhanka inuu joogay bidixda, hadda midigtu aadaya. Tusaale ahaan, hadda waxaan kusoo dalnaa baragraafka ayaynu toos selecti garanaynaa. Baragraafka waxaan leenahay txt align center, qoraalka waxaad geysaa dhexda. Soo waxba isma bedelina. Sababta isu bedela waxa weeye ID-ga ay waxa uu masaxayaa wax allaale wixii class ah iyo element name-ka ah, tag selector-ka ah, waxaa masaxaa ID-ga ayaa masaxa. Waxaynu aada ugu qaadaa dhigi doonaa casharkeena ku saabsan kala dooratsiinta. So ID-gana qaabkaas oo kale isticmaali kartaa waa marka rabtid inaa elementiga sheegtid waxa uu gaar leeyahay ama uu kaga duwanaado elementiyada kale. Already elementiyada kale, baragraafyada kale waxay tageen dhexda ayay tageen, laakiin kan uu ujeedaa inuu tegay dhanka midigta. Intaasna waxaanu ku eegaynaa qaabka loo isticmaalo ID. ID-ga marar badan ma isticmaali kartid oo ma soo celin kartid. ID-ga waa unique, hal meel oo keliya ayaad u isticmaali kartaa.